waxaa magaalada Baydhabo ay xaruntu ku meel gaar ku ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta lagu soo bandhigay bandhig looga magacdaray Baydhabo. Waxaanu u ahaa bandhiga mid lagu soo bandhigayay dhaqanka, farshaxanka, wax soo saarka dalka iyo buugaagta. Bandhigan ayaa waxa uu qaatay qabanqaabadiisa muddo aad u fara badan, waxaana kaalin leh xalle ka qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo uga horeeyay gudoomiyaha golaha shacabka Koonfur Galbeed Abdulqadir Shariif Sheekhuna May iyo mas'uuliyiin kale ee ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bandhigan ayaa waxa uu yahay mid guud ahaanba lagu qabto dalka Soomaaliya, maamul goboleed walbana waxa uu ka qabtaa caasimadiisu. Magaalada Baydhabo ayaa maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta u suurtagashay in uu ka qabto bandhigan looga magacdaray bandhiga Baydhabo Janaay. Bandhiga ayaa xafladiisu waxay ahayd mid siyaasi sare loo soo agaasimay, isla markaana ay ka soo qayb galeen madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen, gudoomiyaha golaha shacabka Koonfur Galbeed Abdulqadir Shariif Sheekhuna May, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka socday xildhibaano oo isla markaasna ay hoggaaminaysay wasiiradda wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwa Fawzi Maxamed Sheekh. Waxaana ay ahayd xafladda mid ay waqti badan geliyeen dhalinyarada soo qabanqaabiyay xafladdani. Ugu horreyntii waxaa munaasabadda maanta lagu soo bandhigayay bandhiga buugaagta oo ay soconayso muddo 3 maalmood ka hadlay dhammaan marti sharaftii ka soo qayb gashay qaybaheedii kala duwan. Barnaamij jumuiyad ka qiimo iyo qaya muhiim leh xaqiiqda marti in kooyan dhalinyarada iska arkna magaalada Muqdisho eeda waxa walaal aan ku filay waan aragay waan ku badanna ku sii aragay doon hooyo inay yara doon badan miyaal in war ku baran meelo aan kooy waan ku badan doonayaa ma sadex si si soo tiga dunida may ku aadna 100 km 100 km hoob la soo iyo in soo ki shal gidis hin do do lamda ku jira du be ba sa ka ku gidis hin dadkan sa soo kalo daga shal gidis ga leey hoob do 100 km la dareer ta dagan ko kala seeda hatta Soomaali gudaje marka ini bay go la ka ban ka wali oo ko furga be daga shaay may tu salaaya sa ini una ku gidis hin Soomaali ka naftay ko kala ku gidis hin tin wa ma santin bandhiga buugga iyo waxbarashada oo barasha haday jirin wax walba oo intaan ku fadhin ma jiraayaan. Marka waxbarashada ha la xoojiyo, barfasoorada, safiirada, dhammaantiin salaam gaara idin salaama maadaama safar dheer aa usoo gasheen. Aad iyo aad idinka mahad celinaynaa dhammaantiin waa salaamantiin soo dhowaada. Waxaa sidoo kale goobta ka hadashay wasiiradda wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Marwa Fawzi Maxamed Sheekh. Waxaan u maleynayaa qofka ugu horeeya oo federaalka u yimaaday inaa ahaa anoo xildhibaan ay weli wasiir naqan markay imaanayeen dhalinyaro gruub ay ahaayeen waxaasna Fawzi uu dhalinyarada xoog badan ay ahaayeen moraalka ka jibin laakiin ilma ahayn heerka inay gaarayaan. Markay yimaadeenna ayaga walaftigood waa dhahay waxaan ereen bal wixii tabartayda waa ku kaalmaynaa laakiin anoo markaas shaki qabay maanta laakiin shaqada ay qabteen ma ahan shaqo la koobi karo ama shaqo aan ku faani karo ma anaga ka hadaan ahay Koonfur Galbeed. Waxaa gabagabadii goobta ku hadlay isla markaana ku soo dhaweeyay mikrofoonka gudoomiyaha golaha shacabka Koonfur Galbeed Soomaaliya Abdulqadir Shariif Sheekhuna May oo isla markaasna ku soo dhaweeyay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdiciis Xasan Maxamed Lafta Gareen oo munaasabada soconaysay muddo 3 maalmood ah oo maanta ka furay magaalada Baydhabo. Runti barnaamijka aan dareensanay muddo dheer inay ka soo shaqeynayeen hal abuurkiisu ahaa joogtay ahayd maalin walba oo aad dadka taleefanka inay kula soo xiriiraan maamulka laga wada hadli jiro. Runtiina ayagana waxa waa u mahadinaynaa, waxaan ugu bishaareen ugu hambalyeynaa barnaamijkii ay muddo dheer ku soo haminayeen in maanta marka bilowgiisii la gaaray la galay kow inay tahay. Runtii barnaamijkan dadka soo abaabulan waxaan ku rajaynaa in inta dhiman ilaahay waxa waa inuu si guul inuu ku dhameeyo. Bandhigu Baydhabo oo dhaqanka iyo farshaxanka iyo wax soo saarka iyo walbarashada ah lankasta oo Soomaaliya uu yahay meel kasta iyo rogaan xasin hambalyo yahay hambalyo wal een iyo eedu faylaya la suubi wal sharafey la suubi dadka Soomaalida wareen ku faday lankasta wara iyo isu sheega booba adeer is sheegna lanka sheego male dhaqankan ka fayla Soomaaliya isku le Soomaalida dhaqan la tahay gaar ahaan reer Koonfur Galbeed dhaqankan ka fayla yadii madun aynu ku faray dhaqankii la sheegay taariikhda inuu la sheegay uu noo faray wali umaan nagay dad kun aqoonyahannada oo is xilqaami in dhaqankii iyo qabkii Soomaali lahayd gaar ahaan reer Koonfur Galbeed lahayn hanagan eedeeda maatsiin
والصوصارك يدقنك إيه إلا قرى التعريف إذا تكون لها أيان نقطة سبهاته إيه إلا صار التعريف إذا تكون لي أو وراغي لها مريه أو والبرشدة كسابسا أو تعبك كسابسا أو دقنك كسابسا وأنا والله كفانك ولو وراغي كفاين لها هاي ولدي رجلي إيه تاسلل لودي إن شاء الله وزيردي يمامرك يقبرك تكمل يهيادي أمنك أو أرنتوك الشقي gudiga haye oo muusaane iyona eeyeeda maasiin bandigii nuu furayne munaasabadan ayaa waxa ay kaga duwan tahay munaasabadaha lagu qabtay maamul goboleedyada kale munaasabadahan ayaa waxa ay socod doonaan muddo 3 maalmood waxaana lagu soo bandhigi doonaa amaan wax soo saarka dalka dhaqanka suuban farshaxanka iyo sidoo kale buugaag ay qoreen dhalinyaro ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaali Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV